أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب من بلك سود الدنيا تعالى ذلك جوكتان ومرك الله إيه برنامج شدي نات كلاس عطين أيرو تي في وبرنامج كيني عام بحي إنه ما قدر نيجي قول دروني كتاريخات إيه أنت بدنا نكجا هذا إنه أرمى لقي الدوفي أو هيد إن جور هرال الصحو قول دروني كتاريخات ما أنت وحدوك تاجنها يقضب كي كوبي طبنات وحنا ينوم مرتيع أو أنشا شد كل أسبوعين Engineer Sharif Aden Yurow oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed degana wadanka Ingiriiska. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qodob aan ugu magac darnay ama aan ku faaqidi doono taariikhdii boqortooyada Gosha. Engineer waad maqleysaa Soomaaha? Aadiyad. Engineer soo dhawow runtii wax badan oo bulshada ay u haraadan tahay ama ay u jeelan tahay inay ogaato ayaa jira. Adiguna waxaad ka mid tahay rubac daayaasha Soomaaliyeed ama dadka wayaha badan iyo hawlaha badan geliyay bulshadiisa su'aashayda koobaad ee doonayay inaan ku weydiiyo waxa weeye taariikhda boqortooyada iyo gosha waxa nooga sheeg soo dhawow assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh abrono adiyad umad sintay adigi baahda isla shaqaysanba wa muhiim weey in la ogaado generation kan soo socdo oo kuwan khaasatan soo qaxeen adduunyada u qaxeen ay ogaadaan meesha ay ka yimaadeen taariikhdooda. Before that, qabla kulli shay, intaana dhihin, horta maga eyga saxda waxa weeye Engineer Yarow Sharif Aden Mashemba abogey, saasaa la yidhaahda. No problem, adi waxaad tiri Yarow gadaal marisay, according to maartay UK system, it's no problem, laakiin maga eyga Engineer Yarow aan ku magac dheerahay. Tan kale horta yani geyiga Soomaaliya haddaad eegtid odayaashii ugu soo horeeyay ay degnaayeen ku looltamaayeen wax isku yeeli jireen wax isku dhaadhicin jireen waa saddex oday weeye kow horda dadka baantuuda ah ama jareerta loo yaqaano kadibna niman oromo oo ama gaalo ah ayaa dagaal ku soo qaadeen oo geyiga Soomaaliya abood u yeesheen macnaha markay qabsadeen oromadii ama gaaladii baantuuday wax ka dhaleen kadibna Soomaalida timid waa generationkii hore waaye kadibna waa la isdhex galay dagaaladan waa dareemaysaa koonfur baa loo socdaa sidii wax lasu riixayo taa marka geyiga geesta Africa ilaa maaragtay north of Africa ku dhihi kari Ethiopia iyo dhulkaas boqortooya la dhihi jiray shunguaya la dhihi jiray shunguayadaasi ayaa haysan jirtay dagaaladan markay dhexmareen shunguaya waxay u gudubtay Kismaayo Kismaayona afka reer goleedka ama shambarada baajunta iyo nchina uta dad la dhahayo Kisima chachu aliraahda wa afka reer goleedku yani halkaas ay degnaayeen boqortooyadii oo ugu dambeysay wa tan ache makamjila je zamani nasiib bunda loo yaqaan taasa ugu dambeysay talyaaniga ay la dagaalantay asagana lagu xiray oo na u dhintay sababto u dhinteena su'aalihi maanta su'aalaha ku jira ayaan ka sheekeynaa marka boqortooyada way badnee adiga waxa weeye masalan boqortooyo oo boqor u ahaan jiray oo masafero aw majindero aw majindo waa magacya oo shambara ah shambaraha lagu sheegayo waxay lahayd gole kacaan ama gole security council ay lahaan jirtay oo la dhahayo shanta shambara ayaga waa 12 oday waaye laakiin gole ayaa jirta security ay hoggaaminta dalka iyo horumarinta maamulkeeda shantaas xukumi jirtidii maaragtay political bureau la dhihi jiray weeye taas ayaa loogu soo gaaray marka shambaradaas waxaa la degnaa nimankan wasiguha ama mashungula la yiraahdo even hitaa magaalooyinka way kala yihiin magac oo ma ka bilaawdo badanaba dadkan mashuunguladu waay sidii moofe
موفي يو يو مكالانغو يو مارتي وحالي رهدا مشاقة يو وحالي رهدا أدي ما يكون باللاوضان ما قاعدستو مين يكون باللاوضو دات كان وزيقوها اسكالة انت كالوا شامبرواي يعني ما قالوا ينكو كلي أنا كوسو شاكدونا مرتا تاسوي كان سدحادنا وحواي إن دات كالي رهد مجنا أوتا مجنا أوتا بادنا دباق واكو قدب لكن waku khasbanna inaan sheegno waayo laba magacba loo bixiyay injina uta markii hore waxa la yiri dadkan boon waay hadana waxa la yiri mar asharaf waay labadaba waa loo bixiyay laakin deegaanada dadkana ka dhaxeeya marka heebta malinda kasoo bilaaw malindi kasoo bilaaw illa wadigu waa dhulka kasoo bilaaw illa kismaayo iyo kuwan waxa dega bajuniya dikta bajun waa dad isku dhalay dadkan maartay shambarada amareer goleedka iyo dadkan oo heebaha marmar jireen oo commercial istameen jireen ayay isku dhaleen dadkan ayayna waa dad la yaqaano oo deegaano kule kismaay deegaanadooda ka mid ah joola jawaawla sideed oo jasiirada sideed jasiiradood iyo hadda dhul hadda la boobay oo rajimkan kismaayo oo dad dajiye ayaa jira إلا لامو وادت أو مساكين أو نبتقلية ذات جعل أي اسكو نولي هندت كان ريرغولاتك بادنا قدهي ديغان إن باجون تن حيبها ساي ديغان بادنا ملايقة يتبان وحبا اسكو يعني وادت نولوش وضو اسكو حيرانوهي ماركا بغرتويد وحواي سيدا أنكوشاكي بغرتويد مارتي أو مسافرو أدا مقاشيد إيو مارتي أو مجندرو أو تشايما maarati manakuja nagla dhijiray iyo maarati boqortooyadii Musa Kalwanji for example hadka goshana hadaad fiirisid hadka anaga noo yaalo gosha kumba waxa waye meeshan baraba marka ka timaadid oo hilibka lagu gadi jiray محل ليه جريس مسكح ذي إذا كان مقانة إلا مارتي دجوما أو كلا دجوما إذن كوها أتقانين حلق محان سياد برا اللوبحي دجوما اللي ميرا هذا وحواي لاتير دي جوما مچانيا جوما مچانيا للكي سواي جوما مچانيا لاتير دي جوما تليانيغا أبحيي وايو تليانيغا مركو لوكسو غلي نسيب بوندي آدي هذا أولا دقالمي dagaalkiisina waxa lagu jabshay talyaaniga meeshan barder lagu jabshay nasiib bundu buu ahaa magarati marka la teera di juma qoraal uu ku sameeyay laakin anaga juma mchena idin mchena ma dhigi kartin marka eena sax yani waxa jirtay magaalada oo magbaladka aan ku sheegayo marka aad ku soo galeyso gosha aad soo galeyso oo xamar dhankiisa ka timaado ku jabar waa lagu dhaha magarati kuja barwa macna barwad keen warqad keen adoon warqad haysin goosha magali jirin markaasna waxa la dhaha kumbareera kalmiya warqadu warqadha la shee passé oo kale sax adoo haysin wadanka magali jirin nidaam ba ka jiray ma garatay marka muxuu dhigi jiray masalan ninkan maxal dhaha أذكر كي محل هجرة وسجى كالوانجي موسى كالوانجي وواب الله هسيبوا صح كباسهم كويندا موسى كالوانجي كباسهم كويندا موسى كالوانجي أفكي شمبردواي ننجسيو أها والد يحاسا قادي مركزو يري مانتل يري كباسهم كويندا موسى كالوانجي هو موسى كالوانجي مركز أيران نكسن نحاي مهن نن مسو مرجرين niki soo madu waa diligi halkaasan kugu soo koobay adoo raali ah meesha aad leedahay kuna barwa ma isku macnaheen meesha leedahay kunya barwa wallahi yirda aleek sax ma garat kunya barwa waaye nin kunya barwa hadoo yimaado oo reer goleed ahayn oo san u dhalan ama laga rabin ma dhaafay jirin wa taariikhda shaqti wa kunya barwa ma kuja barwa sid golwiino kala ngalawina aniga afkayno way ngalawina boqortooyadeena
markii qoladan la soo riixay fadhigayn wuxuu ahay galabiin uu ahay waa la soo riixay waxaa la keenay maaragtay sii loo riixay loo riixay kunyo barow meesha saa timid gosha lama geli jirin dad waa jiraa soo geli jireen nimankan gabaabiinta iyo gasaar gude iyo laakiin wax markay imaanayaan abaar hadday dhacdo waa lagu soo dhaweyn jiray marka gabdhahoodii iyo naagahoodii waa isguursadeen taasay ku soo galeen laakiin ciidan gasaar guri ama gawaabiin ama rahween imaan jiray ma jirto anaa ku yiri taa wayahay injineer saan oga sii socno waxaad inoo sheegtaa deegaanka gosha inta qabiil ee deganayd wax inooga sheeg qabaa'ilada ha qabaa'ilada horta waxaan ku yiri shambarada waa ayaga 12 waaye waaye 12 waxa waaye 12 shanta golo sare gasho oo heen karto shan bay ahayd nyasade majinde iyo makuwa imilima intaas weye hoggaanka dadkay u haayeen shantaasaa loogu tufay waya ma garatay laakiin haddii qabaa'ilada kale aad fiirisid waa 12 waa shambar wasiguwan waa 18 waaye baajuntun waa 16 oday waaye oo kala dialectic ah waya beled kastoona qabiil baa dega waayahay halkan waxaan ku hayaa qabaa'ilo magacdood ina dhegayso adigoo raalli ah dadweynahana si ay uga faa'iidaystaan adigaa nasixi doono aqoonna u leh qabaa'iladan waxaa ka mid ah makale makunye molema mashungili oo makuwa de makuwa makuwa malima ha mkondo mkondo ni wajita inyamawezi inyamawezi ha inyika ha manyika ha yo ha qabaa'iladan yani kulli waxay goshay joogeen magaalay khaas u yihiin even hata kikuyu waa jooga waa ku dhasheen meeshaas waa joogaan marka qabaa'iladan dambe adigaad sheegayso mathalan kadhig kikuyadan iyo wasiigabadu naftigeedu laba oday kala ahaayeen laba oday horey u degnaa iyo oday ingiriiska keenay ingiriiska ciidan ahaan tarjum ahaan oo u keenay tiradoodu waxay ahayd ilaa 200 saraakiil say u tarjumaan markay kismaayo ay imaadeen adiga waxaa ka horeysa 1800 1900 dhammaad 1800 dhammaadkeeda ahayd markii dadkooda arkeen ma noqon ayagaa degeen ana taariikh taasna loo soo sheegay taasna waxa waaye haddaad yani badanaa dhulkayna waxaa mari jiray nimankan cusmaan maxmuud exact yes cusmaan maxmuud addooni meesha ku mari jireen kismaayo markay yimaadeen raashina la siin jiray biya la siin jiray barke doonta waxa saxay u baahan tahay hilbihii duurka waxa laga siin jiray laakiin arrinta ayada oo barkash baa yimid walaxaa soo gadi jiray annaga barkash ma arag barkash waxaa noo keeni jiray baaruudkaa noo keen jiray reer baadiyaha waxay ku daldagaalamaan waran bay ku dagaalami jireen annagana baaruudan ku dagaalami jirna iyo eeba wax la yidhaahdo ayaan ku dagaalami jirnay markaan baaruud ayaa idinka yimin jiray ma saciid barkash baa idinka yimin jiray saciid barkash hubkun waa noo keeni jiray baaruudkun waa noo jiray laakiin annagana baaruudan samaysiin jirnay baaruudka nin kastoo reer goleeda maanta waa yaqaana mbalika la dhaha mbalika geedka mbalika ayaa hubnihiisa la keena mirihiisa la keenaya baruuda lagu sameynaya taasu nasiib buunde ugu dambey taasu ku adeegan jiray abronow nasiib buunde 1911 zanzibar buu tagay dowlad inuu ku dhabaaquu rabay barke wuxuu ahaa gumaysiga ingiriisiga 1924kii inuu dowlad ku dhisi doono marka abood dhaqaale iyo isgaarsiinta gadaal u dhigtay kadibna waa loo tashtay talyaanigaani dilay rag baa u tashteen marka waayahay waanu kasii soconna waa taariikh aad u mugweyn runtii waxaan doonaynaa inaan isdul taagno magacda deegaankaasi
waxaanu maqalnaa magacyo fara badan oo soo hadda adiga sheegtay inaga aynaan ku dhawaaqi karin een hadii aan si qaldan ugu dhawaaqana waad iga raali ahaanaysaa waxaanu maqalnaa een Maryam Gubay iyo Kuunye Barrow iyo Kabsuuma iyo maxaa leeyahay meelano aad jamaamay iyo meelas badan jaduuma iyo Sablaale iyo xagga markii loo kaco Kudaa iyo waxaasi bal magacdaas iyo magac deegaankaas uu leeyahay dhan bal wax nooga sheeg abrono su'aal aad u muhiimsan waaye horta adduunyada dadka historianka haday rabaan in magaalo ay wax ka qoran taariikhiga ku qoraan magaalooyinka ay fiiriyaan qiimeynay ku sameynayaan sax een mesela Chuula iyo Shabaabula waa afba juun oo reer goleed iska lay waaye deegaankaas cadeynayna cadeynaya in anaga aan leenahay kisima cha chuuna anaga iska lay Bangeni Libanga, Kajawa, Kumbarera, iyo magaalada le Mashemba la dhahayo, iyo marti adiga adigu adi adi Mofey, Mgamboy, iyo Jamamay, iyo Arara iyo. This is our language. Marka dadka waxay isku qaldayaan khaasatan dadkan walaalahayna oo absame wayno iman jirin xiriir baa naga dhexeeyey waxay soo doonanayeen biyay soo doonin jireen biyi waa la siin jiray even markii boqorkoodii oo weydiistay boqor wasiguwa ayaa joogay waqtigaasi magaciisii aw chuoko kacharenga la dhihi jiray aw chuoko kacharenga marka gabar uu dhalay Chuoko Kacharenga naag gabar yar oo afkeedii aad u madow marka la yiri waxaan rabnaa xoolahin ina meeshaan ay ku arad baxaan marka waa la adi waa la murmay waa la murmay waan walahi waxa la sii wuxuu yiri halkaasii guri ka dhigta way halkaasna geed baa ku yaalay marka gabadhii ay fadhiday barka gabadhii ragii ma soo dhaxgali karto afka madow leh waa bartaas oo afka madow miya afadu saas loogu baxay macna dadkan jin isku ridayaan maskaxdooda dhulka u degaan anaga nabadaan rabnaa nabad ku wada noolaano nabadaasna waxa weeye cadaalad bay keenaysaa waanu imaneynaa nabadda iyo cadaaladda ka yareysu ma jirto yaa waayahay walaal waanu imaneynaa nabadda iyo cadaaladda waayahay een beelo kale oo waqtiyo kala duwan deegaanka lagu sheegay ayaa jira xiriirka ka dhaxeeya beelahaas baan doonay wax ka weydiiyo waxa kamida beesha liyaada Warday Cali oo kale waxa jira beel liyaada Boni waxa jira niman liyaada Riibi waxa jira niman liyaada Cawramale waxa jira dad badan oo markii dambe yani saahada shaqtay Absame Mareexan Dagoodiye Dir Digil oo badan dad yogaasi xiriirkeeda ka dhaxeeyay muxuu ahaa horta aan ku sheego dadka Wardayda ah iyo dadka Baajuunta ah waa dad oo yani dadkaygi wax ka dhaleen waay midalan maxaan ku yiraahdaa dadkan reer bariga iyo Somaliland xiriir waxay la laayeen adan waxba isku guursadeen waxba isku dhaleen sax cunugaasi carab yemanna ma aha soomaalina ma aha horta Wardayda waxa waaye reer oo dhalay waxa waaye dadkan boqortooyadan shambaradan iyo mashuunguli ka soo jeedaan weye sidii rabtaba ahaato marka Cawramale iyo Gasaar Gude sidaan kuu sheegay iyo sagaal iyo siyood iyo dadkan oo ka imaanayaan Aalto Jubbo sax ayagoo ay yihiin ay ognahay baantu ay yihiin waxay wada dhaqan la ahaayeen dadkaas aan kuu sheegay saddexda ganaane oo la sheegayo oo ka yimaadeen luuq iyo dhulka ayagana taariikhday soo galeen waa taariikh dhow weeye hadday u badato yacni qarnigii tobanaad ama qarnigii toddobaad weeye laakiin raggii deganaa dadka eelida saddex shaash iyo ya ay meesha hashan jireen aw fayla arrow iyo aw dubka baalo iyo dhulkan waa dhulkii dadkan iska leh loogu soo gaaray laakiin waa la siyaasadeeyey waa la is khiyaamay terminology-ga ayaa la isku khiyaamay
yada i weydiisatin waa kuu sheega tirnu sidee baa lasu khiyaamay nimankaas waa imaan jireen abaar hadday dhacaan meel dhul baa la siin jiray gabdhay keeni jireen waa la guursan jiray wana waa bixi jireen of course naagta day uur leday cunug bay dhalaysaa cunugay dhashana afkaday baraysaa horta dadkan maymayda oo maaragtay kusoo galeen gosha saasay kusoo galeen laakiin sidaan kuu sheegay dujuma kolatera dujuma mchena allah juma mchena afkee wey af rahweegna maaha afsamane maaha waa af oo reer goleed marka waa jirtaa terminology iska jar oji iyo uji iyo terminologyga dadku waa qaldaansiyihiin ojo abureeb ojo waxaawaay ogaadeenkaa dhihi jiray waayo mar allaal markay soo dhex galaan reer goleedka mishaaridii markay abaan afka suwaxiiliga uji baa la yidhaahdaa marka taa weyn laakiin oje uu magac baxday marka oormalaha iyo riibaha iyo dadkan kale aad sheegayso waxay ku imaan jiray markii drought uu dhaco east africa waxaa u badan yani roob la-aana badan waa meeshaysa imaan jireen waa lagu soo dhaweyn jiray waana qaar waa soo degan qaarna waa soo noqon jiray cycle right now arrintaas ayaa jirta walaal waayahay isla qodobkan saan oga sii gudubna qodobka siyaasaddan u geli doonaa adoo soo koobaya marka deegaanka ugu shisheeya ee gosha deegaanka ugu shisheeya ee dhinaca gobolladaasi shabeellooyinka ama banaadir xiga waa deegaankee adoo soo koobaya haddii adiga aad u weydiisid gosha reer goleed deegaan uu leeyahay oo cad haddii u weydiisid dadkan baantuuda deegaan bay leeyihiin oo cad marka gosha dhanka baar dheere kasoo bilaaw meesha aan ku lahay latera dijuma dujuma la leeyahay iyo sakow ah xakaas ay kusoo eg tahay kasoo bilaaw soo soco ilaa kismaayo ilaa kismaayo even kismaayo dhaaf dhaxdan gadaashan dambe gadaalad waxaa soo degay nimankan maaragtay wardaydana si fiican u degeen iyo qoladan shiiqaasha hosungow meelahaas waa degaan iyo qolo kale reer bari oo barigaas maaragtay gobollada dhexe yimaade meelahaas degeen waa jiraan I'm not sure exactly laakiin adiga yani dadka reer goleedka mar haddaad af madow dhaaftid waa yaraanayaan haddana laamu haddaad tagtid ayagaa degan ka bax soco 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 ilaa wadhiigada haddii kenya dhulkaad tagtay ayagaa degan ka soco tanzania ka tilaabso ayagaa degan ilaa maarata mozambique ilaa koonfur africa mozambique hadda dagaaladii doraad bishaas ay dhaceen waxa waaye mkua mkua iyo mkondo qabaa'ilada mkua iyo mkondo waa reer goleed waay oo hadda afku ma kuwah oo aan hayno dadka ay kuwada hadli karaan ay isku af yihiin mkondahan waa saas marka deegaanka haddii la yidhaahdo xuduudkan isticmaarka sameeyey haddaan lagu darin ayaga waa soconaya dhulkooda ilaa koonfur africa ay galayaan waa dad weligooda ay deganaan jireen waxa weeye dadka ay rabaan niyadda ummadda ay ka dilaan waxaa leeyay waa laidin soo gaday kaas waa la gadan ma jirto carab wax gadaayo weligeyna ma arag wax waa xadi jiray carab aniga taasaan ognahay tan kale wal qabaa'iladan ka soo bilaaw ilaa warsheekh yacni hamar iyo kulligood oo ilaa maaragtay kismaayo kugey laamu ilaa maaragtay wadhigua mombasa iyo dhulkaasi macquul miyaa dad lasoo gatay yaa isoo gatay ninkii isoo gatay yaaway kan telmi yaaway ma jirto waa la xadi jiray haa waa la xadi jiray qabaa'ilada horto gosho xadkeedii waa taas marka hatta golweyn ngalaweyna wey ngalaweyna waxa weeye afkan mashuungulada oo qoladan laleeyahay mkana makanaha makanaha makana waxaway makanaha waxaa la yidhaahdaa mkonen mkonen qabiilka mkonen ma garat golweynta meesha ay degnayd deegaankayna hore waay marka haddaad fiirisid anaa kuu soo diraa dadkii dagaaladan ay eryeen oo la riixay ilaa suudaan ay gaareen daarfoor ay gaareen ilaa garahan iyo kulligooda dadkooda waay reer goleed laakiin waa bedelmeen
It's no problem. هدي بدل من لكن أستامي هي بقنكي وحلو قرنا يا بير فلاتو هاي يا يعني معناها مرقيه سوى وين هاي سنكي سنوى وين هاي تنتي سنوى جرير ما قرر it doesn't mean جلاء جرير سوى مالي وحا كنولو كليا جلاء جرير يو قبل عد وان والغو دخم جري واي رير برابا رير برابا هداد في رسيد أفكا يكو هدلان أبرونو وحالي رهذا تشمينا تشمينا وام هاي أفو الزيقوة إي أبرتقيس اسكو أخميوي مركا أفكان وتشميناها إيو باجونت دايالكتكو دي ديفران دبا أودحيا باجونت إيو كيسواهيلي كانكو هدلاي ديفران تأودحيا إنو لينكو كجر ساساتكو أغانيسا لكن داد كان اسكا برورسان جل بايسان لول كان ميشي لتابتو أنيقا اسكالي تاس مسوحونيس مانا سوحون دول وأيهاي قبل قبلي برنامج كنا كسرنا هل مر وحدونا يا واحد سوق عادي نصيب بندو تدخل سياقها لقيتنا أيه نصيب بندو وجه الله هذا سوق كبير نصيب بندو إنك شو تاريخ شو إرتاي واحد إنه شكت إنه سنسيبار تجي إنه دولة إنه دولة دي سوق تبعنا تليانة جا يا قلدي تبعنا تليانة جا شرق أول اسمه والد دليباتري بل إير أو محد دولة يي حلكو دولة يي إنه دولة ده وسميه إذا كيس محيه هاين استراتيجية كوس على محيه هاي سوق هو مركلة wala waxa way hortay ciidamada ciidanka nasiib buunto waxan ku yiri boqortooyada ugu dambeysay reer goleedka ee way asa wanin nyaasa way qabiil kama nyaasa u dhashay majinde namaha makuwa namaha maliba namaha magastay marka een ciidankiisi iyo dawladdiisan ku sheega dawladdiisi waxay ku dhisnay iskaashato iskaashato maxalli raahda beera la falajiray amaanka la sugu jiray maanta hadii iskaashatadan beerleyd beerta la falay ad soo maba ka soo baaqan kartid ba nidaamkiisii taas oo aha haddii dimato hawa laga afina haddii sakarata ay walu soo qaada nasiib bund qabaailadan labadan toban iyo wasiguuhan iyo mchina uta waxay hoos iman jirtay shambarada hoos iman jirtay mchina utana waxa way baan way afkayga madhahaayo asharafna madhahaayo laakin qabiilkoodu waa mchina uta haday u badato 2000 ay ku joogan ayaga dhamaashay joogan ba rainero idulka say joogan marka nasiib boonde dagaalkiisii iyo aboodiisii saldigiisii wuxuu ahaa meeshan la leeyahay u dhaw mareere ama tuulada nasiib boonde u dhaw jilib adiga by food hal saac 2 saac ku soconaysa qabaailada ayagana ku koobnay نصيب بند كو وهو لدغال مجري نن آن لقرتيسي يو أرقتيسي كدو وانتاي ديغانكا خاصة عربتا يو لبقود لإلما حد جرين لبقود لمركان كلية يعني أيها عربتا إذيك سين جرين عربتا إذيك سين جرين حتى تليانيغا إذا ما ديسي وهو كدغي لبقود لي سيس أو ماركي دادك قاربان لما قول لا أقولن واي لما قول له وياتك وضعه لما قول له وكاچا لي رادا وكاچا مكسي ما قراني نو شاي داد بضم بان قراني يوندالي راه وكاچا وحالي واشيغا واه لما قول له وحاواي نين تمجليع وحيا لها لغونا أين وحاواي عروتا يحدي جرين سيتيجنا أردعين تلياننا وهو أيمت دات كان إنو بغاس قليو دقال قليو نسيب بونتو واكبية ديدة لابد دقالة وكو دقالة بانجيني وكو دقالة من وحينو كو دقالة من مارتي باردير وكو دقالة من دجومن وكو دقالة من كونيا برو وكو دقالة من تلياني والا بابئي والا إري هرتا تاشوي نسيب بونتو مركو وحو آمن سنة نبض ما إيمانيسو وحياله وكنا عي لبقود له هو هاي يعني يستنتا عدالة درجة احترام لا أنت نظامك نسيب أنت تاسوها even هذا سوى قاديت 1924 1922 جا وحبارد عي إنجليزكا وهو ربي 1924 لول كان للي هي جوبلاند إنه دك كاسي أسوك كأنه دولت وذاك إنه كده سو. ويا. وكبير ديدن دك كين. وهاديد دك كين وهاديدن. ما حد جرى دك اسمه واحد جوجي نمن حمالة
أي كشخيشون جرين ديكاداس أي جوغي جرين واس أروسدين وحيرادين أنغا دات كان دولود من النقونينو وعوام تاريخ إن بين لغا شيغي ما قرالا لها يا ميشان ويا ما قرأت واكو صدر وانا بوغاس واسيدا عوام باي 1922 وي 1924 ويلا ديدي أنا مقدر سموين إيدا سببتم حا أديدنا ليدي وحان أديدنا عدالة دردان نغود عيسى. That's what we are seeing right now. Ahmed Madowe wuxuu doono iska sameeynaa ciidamadan dagaalkan dhacay Ahmed Madowe ugu yaraan dhalinyaro 120 qofood ayuu dilay oo saraakiishayna oo dhankiisa garab siinaya taas waa nasiib daro ma u dhaafayno adeentoodan u jigan ka saareyna maxkamadda markaan keenno waa hagaag marka waxa way tani ma soconayso waan u imanayna dhulkan Soomaaliya qabaail ba iska leh hal qabiil ma leh nin walba deegaankiisi waa in lagu ixtiraamo xasan sheekh waa u sheegnay farmaajan waa u sheegayna hadday diidan hadda waxa koobay koow lamay lama saddexay soconaysa afaray afar shanay shanay todobaatay taasna waa soconaysa ma rabno inuu colaad ay dhacdo dadaalad baan rabnaa waayahay mudane injineer gabagabadii su'aashii ugu dambeysay ku jirnaa arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka haddii aad mar sida aad ka sheekaysay taariikhda ballaaran siyaasadii iyo hoggaankii maxaa gacantiina ka saaray waa su'aal labo xaaladda maanta aad ku sugan tihiin iyo taariikhdii aad ka soo gasheen nidaamyadii iyo dowladdii Soomaaliya laga soo bilaabay 60-kii ilaa maanta maxay tahay soo dhawo mar kale horta siyaasadda 1940-ga ayaa ajenda la dhisay oo leegadana madax u ahayd oo la adeegsaday nimankan walaalahayna rahweynta Cabdiqaadir Soobe u hoggaamiyo nasiib daro marka lixdinkii markii la gaaray Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waddankii qabsadeen Cabdirashiid wuxuu dhisay majaritaanka inuu ku abuuro Kismaayo waa tan taariikh dhacday wey cadeynteeduna ma haysaa in Cabdulle yaa cadeynteedu ma haysaa arrintaasi wallaahi qoraalkeed wallaahi dib malaytaas dib malaytaas aniga iska hadalle maaha Cabdirashiid dhaawacii noo geystay taas ahayd waya leegidan waa xoogi jiray doorashadeedii taas ayna ahayd waxaa soo haray in Cabdulle Xasan general Allah yarxamo Haman walaashiisu qabay marka ayda programkaas hoos ka waday even maamulki dalka oo dalka lagu maamulay Sheikh Xasan Cali Jumcale iyo marti iyo kan maxal dhig jiray ki kisma uu joogi jiray waqooyi ee prime ministerka ahaa magaciisa ay igooyay Maxamed Ibrahim Igal iyo Cabdullaahi Ciise oo madaxtinimada dalka madaxweyne laga dhigo oo cumrigii loo gaabiyay waxa loo sameeyay waa loolon oo siyaasadeed oo siyaasad gurcan oo leegada waday bay ahayd Maxamed Siyaad Bare yimid Maxamed Siyaad Bare marxuumka markuu yimid anaga waxaan ka filanaynaa cadaalad inay dhacdo waa laga xoog baday sida oo cadaalad darada u dhacday waxay ahayd niman saraakiil anagu waheyne waqtigaas oo ayaga isku darajiyeen ama ayaga senior ka ah sidii Captain Komola oo kale iyo Umar Abdulle iyo waa badiyihiin ilaa dad koloneelyaal waa jireen taban golaha sare markuu dhismay anaga waxaan ka filanaynay generalka inuu dadkan representative u sameeyo sax oo dhulkoodana madax looga dhigo mausan sameyn yaani arab waa ku daray waayo anaga arab kuma liidano deegaan aan ku leenahay wax soo saarka dalka 160 dhaqaalaha wax soo saara jubbooyinkaas soo saaraan iyo jareerta kale ee Soomaaliya dhismahan waa dad jareer ah ayaa dhisayaan adiga taasna ma ina dhicin maxaan siyaad bareen tii dhacday waad u jeedaa qabqabla dagaal ay yimid oo hoggaaminayay habiyaha daaroodkana door weyn ku ciyaareen Umar Jees iyo Morgan iyo dhibaatadii noo geysteen waa ognahay inay dameer yani dooro oo kale dadkay u qalqali jireen laakiin wax kasto ilaaha ka weyn siyaasadda horta taasa ahayd
إلا حد نوا سعتا يعني 1940 قرشي لسمي حد 4.5 على قد قوية 4.54 دكا أو هبك هيستانوي ما هدك قلت ربضان ما هذه السمس كحدا هذا كوجلي يعني لاس عنود يو كسمايو لاس عنود يو محلي رضا أفقوي لاس عنود يو بورها كبه لاس عنود يو مركة لاس عنود يو جوهر لاس عنود يو بلدويني لاس عنود إنو ترقاتو تكان حل حل لسيو تاسو حواي الدلن هدي هالكاس أي جينا يانن أقول لي أو كدم كنا أيو جريتانك أمد الصوماليات أيو دينته ويفينا له ميت كودنا مجرد أنه والبعض أو شيء سبوح سنة he doesn't care what is going around مركا سياسة أيضا وكل إذنا دستور كان لشيء جايو أنا جي أركين با أنا جا ما قبنو دستور حلال صومالي لغو ما دقو دستور كان مربنو ما نربي دونو وين الصومالي أيضا فديستا قال جري إيو أرق أر أر أدم مالتا إيو أر مالتا لكلي هاي الصومالي صح إيو مقالو إنك أدت كان قبل أتكا أي هو ذو فديستا دستور أي سو ساران هدي كل شيء كل جمر دماناي هدو حاوسو دارنو يا وين هوي وحاوسو دارن هوي يو دارات دقال كان أو هاد كسو عدو دولة دلوقو ديد دنيا إن أمر كيدو كفلسو وحتاس رات كيدا راح دوي أحمد نذو محاوية اللي ميشا nothing أحمد نذو وحاوية اللي ملي انتي قرب كسينيس وكو قلدان سينيين هدي فرماجو نبكة تحي إن نبت سوء اليو he has to use the balance دستور كان وحكب الدلا عيدن كي وحكب الدسا نمان كان حق بيقوليين ديغان نذو ويني حكومان هديك الله هل تكداف أنا مهارينو منهري دونو أدالة دان ربنا أني أذيك السيدة هو ذا شاكيسن أو شاكيسن كوب شاهي إسلا وضع أبنو حتى قلت إيقا قشي دستور كاس أو مارتي نكالا قبتو دورش محالي راد مجرتو سوماليا حلي قفعين دورش كمدعين كمدعين عبد الرزاق حاج حسين وأكتاي مرك عبد الرزاق أو برايم منستر كأها يا يعني ولا حوجي عبد الرشيد جروب دي صحوجي يا دخل عن قاعدة بوجي ويوم مقالة دي أسيق طول دي وكل شيء مقعد محسوسني سديت أكو تال سديت بيدبن وعلي زي لبو كاس أقل مية مقعد كبح دي قروبي أتصن جيف يحرينا تأسعت وأسعت هل قد ملة ترنتا كيلومتري يا مرك ميركل لبو غوري أكو يالين برلمان كو هيقول لي انت فن مارك ريبريزنتيف هيقول لي سيده حد مامور كان اسمعي كجروي نين لاس عنود كيمت ايا وزيرة كيب ملك كو ودا شي او واخ سو صار كي بيرود بنان كو سخدا والفير سنويا ماي واي هي مدن ادو رالي اسيان برنامج كان غبدي وان كو جيرنا مدن وان كو جيرني ان باقا يو اد او جيدينيسو سومااليدا كو داوانايسا كو دغيت كو نا داوان دونتا يدولة فدرالك يوم ما تصوماليات محوية هرتو وحن باقا اجيذنين ماها بري ماها انها صوماليا نحي الهي ميشا سنوغو أبورتي ات انك بري ينو مالي وحا ادنك هاي ستين وإنا هلنا اسوغون دقال دعين وحن ليه صومالي دا دولة وحوي سيدا مارت شركة أو قف كستو سهمي كله ومدى اسمي شكو نور أو نوال بو سهمي كله أنا سهمي كي قوام هاي قريا هندسة بيري ينفلا بي ينكابيا وحكستان سميا أذيكنا حولي يدخدا كاسا دخدا كاسا دخدا أنيك مقالا لي هاي وديغان ليقو يقانو أو أنا تابتي أهين جرب أنا أسكاله إدميل مر مكرتو كسماي أنا أسكال إدميل مر مكرتو لكن قال كأيم كوي معنا يعني ما بالهيبة نول بلغو احترامه ديغان كيسة إيو حدود كيسة إيو وحسو سار كيسة معناه وحوي لاس عنوط حدي لسيو لبي طبن حد فير مثلا بونتلاند أوكل جنرالة جوغان بونتلاند كل قوض وحويين
reerkaas weeye waa generaaladii dowladda soomaaliyada la leeyahay. Berito haddii la xisaabo ayaga 120 200 generaal ay leeyihiin, ana meeqaan hela halal helan hela. That is doesn't go doesn't work. Maskaxdiinu fura waxa weeye la fadhiisto dastuurkan idinka adku dudaan dastuur nooma aha. Dastuur aan wada dhisno hay-adda dowladda kaabayaashi iyo kulligood aan wada dhisno saraakiil waa hayna shalay ma ahaan jirin dagaaladan dhaceen. Alxamdulilah ilaahayaaba dhigay annaga aqoon-yahanaan haysana maanta oo nabadba rabinba odayaashay nahay inaan wada fadhiisano dastuurkan la bedelo saraakiisha kasoo bilaab boliiska kasoo dheh ciidankii dheh dowladihii kale iyo hay-adii baarlamaankii hadbo nin walbo geed cirka kama soo dhicin qabiilo ku dhashay qabiilna deegaan oo ku leeyahay ha lagu saleeyo deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gebagabayneynaa barnaamijkeenii guuldarooyinka taariikheed qaybtii 11-aad, maantana aynu kaga hadlaynay arrimaha aad arkayseen aadka u qiimaha badan. Injineere, mar kale waxaan ku leenahay aad baan ku salaamaynaa. Salaamu allahi calaykum, fi amaanillah.